السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله قالية سيتين حال دين عفمات كينا ميلو البادونك جوكتان وحايدين كغبر يا إلهي إنا إيو عفمات خبتان انت حنوصا الله عافيو دا عفمات كيستان إله وزيادي ما شاء الله نقوايدين في حنا هاي والله يعني قدنتي قرح إلهي هاو نحريستو لمان انت كغيريوتي انت قداو عنتين الى سبحانه وتعالى عافي ما دقدق وسريع عن الله سيو انت استاو قد بولا لي قالك هدي اجنالك وعصبتهين سبسكرايب نوده قمبل لكنا فر لايك شير اي كومنت ان شاء الله وانا ما تسنتين سيدق روح دبضنا الى سعطان مرولبا ولا لي عصب سو دواذا جنالك جنالكي نوايه walaalihi hore ila joogi jiray dadkan sidoo kale soo dhawaada masha Allah da inta seeti oo gud walaalihi qaali ah in maanta marba wax video ina soo geliyo in diyaar namo ahayn in kadib markaa arkay hadda oo aan dhageystay in walaalkeena asad haajiyo oo channel KC la hakin gareey oo la xiray hawadana laga saaray hadda arkay arin taas darteeda maxuu ahaay aan hadda la soo hadlay walaalay qaaliga ah hadii aan Soomaalinahay yaani meesha anagana looga dhagan yahay aan fahmay xasidnimada nagu jirto oo dadkeena Soomaalida ku jirto ilaa ay hadda aan la yaabanahay markii hore walaalkay waxaan leeyahay wax walba dhaca horta qadarta Allah ku dhacaan waa hadii oo codkeega gaara misana oo maqlo waaye waxa bart qadarta ilaahay ku dhacaan inta soona ahay waqtiga uu ku shaqeynayo channelkaaga ilaah waxa kaga baryayna hor channelkaaga inuu ku soo celiyo hadii uu ku soo noqonaayo hadii uu ku soo noqon waayo insha Allah midka kale hadda sameysatay insha Allah asagana ki hore meesho ku ahay emailka sareeso insha Allah ku noqon doona walaalkay niyadada qeyr u sheeg taad kale waxaan leeyahay qofkii ku fikiray in walaalkeena jeneralkiisa muxuu ahaay ka ciladeeyo oo ka xiro oo ka xaasidnimeeyo qofkaas yaani qof caadi ma ahan mana fiican xaasidnimada ilaa ay heerkaas ah waana laga fiican yahay hadii aad tahay muxuu ahaay amarag ama hadii aad tahay dumar yaani waxaan ku dhihi lahaa qalad weyn aad gashay dadka isku wada mid ma ahan ayadoo san isku wada mid ahayn laakiin abu asad qalad zaid weyna ka gashay hadii aad tahay qof muslim oo iimaan leh oo ilaahay ka baqay hadii aad tahay qaladkan uu ka dhacay muxuu ku dhacayna ma la dhigi karo qadarta qorneed waynu ku qorneed inaa sabab u noqotid waxaan jeclaan lahayn inaa walaalka u soo ciso jeneralkiisa adoo ilaahay ka cabsanaayo aqiradaada ka cabsanaayo in walaalkeena jeneralkiisa u soo celisid adigana hadii aad rabtina jeneral sameysatid mid cusub sameysatid oo aad ku dadaashid juhdiga iyo waqtiga aad gelinaysid oo walaalka jeneralkiisa aad uga xiraysid waxaa fiicnaad adiga inaad jeneral sameysatid oo waqtigaaga aad gelisid oo juhdigaas aad gelinaysid walaalkaaga jeneralkiisa aad ku xiraysid adiga ka sameysanaysid inaad gelisid aad fiicnaad xaasidnimadana ma fiicno xaasidnimada ma fiicno ma qaano Soomaali hadaanaha waxa isku xasdiina ka si weyn keenay hore u socda ki dambo uu xaasida ki hore ki dambo uu xaasida marka ma aqaano meel anagana laga heesto aan fahmo wallahi billahi inaan been sheegin aati aada ugu xumaaday wiilka walaalkeena in saas bol dhaqme oo jeneralkiisi yaa sidaas la yeel wallahi aati aada ugu xumaaday ma fahantay Soomaali insha Allah kule walaalkay aad maxaan ku dhihilahay hadii aad calaf ku leedahay way ku qoran tahay inaad hadda kadib aad kasoo muuqatid jeneralkaaga oo aad wax soo gashatid oo asxaabtaada aad la wadaagtid uu kuu soo noqonaa jeneralkaaga insha Allah haduu ilaahay yiraahdo hadduusan kheyr kuugu jirinna hadii uusan kheyr kuugu jirinna ha shareysanin in ilaahay muxuu ahaay uu wax kale kaaga celinayaa laga yaabaa mana u dhitinaysid insha Allah mana u jiisi doontid horaana loogu gudbi doonaa horaana loogu socon doonaa dhammaan walaalahaaga
soomaaliyeed meel walba joogaan way ku garab taagan yihiin, waan ku garab taagannahay. Marka walaalkay waxaa ku dhihi lahay imaanka adkey, wax walba iska dhaca adduunkan, hadda janal shalayta aa muxuu ahaay samaysatay oo haddeer lagaa xiray waaye. Shalayto juhdigii iyo maskaxdii iyo muxuu ahaa dadaalkii aa ku samaysatay maanta lagaalama tegin. Waa haysataa wejiga, waa haysataa walaalay way joogaan, shalayta ku garab taagnaa. Insha allah haddana waxaa ka rajayneynaa walaalaheena in abuu garabkiisa istaagno, janalkiisa hadduuba ilaahay qeyr yacni u yahay in ilaahay usoo celiyo, hadduusan qeyr ugu jirin oo wax shara uu yacni uga imaan lahay in ilaahay saas uga wado. Midka dambe oo hadda uu samaystayna insha allah in loo kala kiciyo, qof walba oo soo booqdo oo muxuu ahaaye u saar subscribe-ka aa idinka rajeynaa hadduu ilaahay yiraahdo. Mar walbana garabkaaga ahaaneyna. Walaalay qaaliga waxaana idin dhihi lahaa aboo janalkiisa hala booqdo marka saas oo idin soo gaar hadduu ilaahay yiraahdo. Subscribe-na xuma ah, lacagna makaa baxaayo. Meesha sirta guudaa u taabanaysid waa walaalkaaga garabkiisa ahaada. Cadowgiisa ha ogaado inaana waxba loo arkin janalkaasiti oo maanta qaatay amaba oo jabsaday amaba oo ka xasday walaalkiisa, saasaa uu ogaado. Asagana haddii uu yahay qof ilaahay ka cabsanaayo ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, hadduuba ilaahay ka cabsanaayo in ilaahay cabsidiisa ay kusoo dugto, yaa qalbigiisa alla ka cabsi inuu soo galo oo janalkii iska soo wareejiyo, aa ilaahay uga baryeynaa intuusan yacni dembi intaan ka badan oo sii qaadan laheyn oo walaalkiisa janalkiisa usoo celiyo. Haddii aysan dhicinna insha allah janalka dambo janalkan hadda u samaysto oo cusub, hadduu ilaahay yiraahdo kii hore heerka uu maraayo iyo heerka sareysa insha allah wuu gaari doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Annagoo dhan Soomaali Maxamed meel walba joogto garabkaaga yihiin walaalkay, guuleysaan ku dhaha hore u soco insha allah. Mana u jeesaysid, mana u dhitinaysid, hadduu ilaahay yiraahdo waana kula jirnaa insha allah. Marka qalbigaaga khayr u sheeg walaalayga, waxaa idin kugu baaqaa haddii codkaygan uu idin soo gaaro inaad sheer gareysiin oo aad la socotiin aboo dhibkaas maanta oo qofkaas walaalka oo kula kacay janalkiisa cusub inaad soo booqatiin oo aad subscribe-na u saartiin insha allah oo aad garab qabatiin. Marka intaas idinka codsanaa marka videoga inuu sii dheeraadana ma rabo, inuu kusii dheeraadana ma rabo. Mana iga ahayn maanta inaad video soo geliyo, laakiinse markaa hadda arkay akhbaarta saa arkay wallahi inaana been idin sheegayn waa ka naxay, yacni naxitaan yacni geeri ma dhicin. Laakiinse qof maanta wax uu muxuu ahaay intaasoo juhdii oo geliyey, intaasoo waqtii oo geliyey oo muxuu ahaay heer oo gaarsiiyey, maanta si basaato ee yacni ama si oo fudeed eh gacmihiis ama fariis ha uga baxaan wax aad iyo aad looga xumaado waay. Marka walaalayga qaaliga waxaa idin leeyahay weligaa walaalkaa ha dulminin, walaalkaa ha dulminin. Shaydaan si walba uu kugu diro walaalkaa iska ilaali, iska ilaali oo ka waanto. Intaa asaga waqti ku bixi laheed adiga waqtigaasiid isku bixi. Waxaa maahan janal wuu samaysan karaa qofka saa sameeyey, wuuna kala kacsan karaa. Marka insha allah ilaahay waxaa ka baryaa xaasidnimada inuu qalbigeena ka bixiyo, isjeceyl qalbigeena kusoo bedelo, walaaltinimo ilaahay qalbigeena soo geliyo. Inta isdagaalsan ama inta isku dhacsan ilaahay qalbigooda burcad isku mariyo insha allah. Marka intaa videogiis ku kulmi doono waxaa idinkaga sii tagaa hadduu ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha allah khayr. Soomaali weyn guuleysta idin leeyahay.